muxuu yidhi shukaansi jabkii kuugu darnaa ee kaasoo mara nooga sheekee. Aniga shukaansi jabkii igu darnaa iga soo mara wuxuu ahaa, hadda koor baan waxay shukaansanay gabadh aan daris ahayn oo caruur leh. Gabadha ayaa marka ay shukaansananay bay dhowr jeer waxay igu tiri, niyow guriga waa ku caajisay, guriga kama baxo, marka waxaan jeclahay bay tiri magaalada inaan casho doonto banaanka u baxo oo layrta soo qaato, hawada soo qaato, guriga aad baan u caajisay bay igu tiri. Hayaana waxaan ku yidhi dhimale mar baa israaci doonaayo, waxa weyaan magaalada wada aadi doonaa, soo wada cashayn doonaa, jawi soo wada qaadan doona. Galabkii dambe isoo wacda, markay soo wacday salaan kadib aan salaanay bay waxay igu tiri, niyow caawa maxaa qabanaysaa? Anna xaqiiqdii caawa waa shaqayn lahaayo, waxa weyaan shaqa ii qorneyd. Markaasaan waxaan soo xasuustay isla markii aan maskaxdeyda intay shaqaysay hadalkii ahaa, guriga waa ku caajisay, waxaan jeclahay magaalada inaan casho doonto. Go'aan baan qaatay, waxaan ku yidhi caawa waxaan qabanaya male firii baa. Markaasay igu tiri, waa si wanaagsan caawa haddaa firii tahay. Niyo waxay igu tiri, sideedda fiidnimo ama laba saaca habeen oo qofa si u yaqaano, marka ay tahay guriga iigu imow, magaalada rabaa inaan casho doonto, layr baan rabaa inaan soo qaato, adigana caruurtaan kaaga tegayaa.